بسم الله الرحمن الرحيم داود يلا وحنا قد داود نسان و ايرو تي في يو برامج دي اللي كسل اسنا انساسة دا جيس كافي خاصة مامولكا سوماليلان يو قبالكا اوضل ان حالدها مانتا ان جوغا يو دمان ان وعبوكا هدلينا سياسة دا دالا داعيسا سيريكا وحا ان برامج كايلا قادة ديگا آلا و فيسل لبرونا يلا قادة ديگا و مرتي يو برامج كو انا قوض هلي دوانا ان فيسل لبرونا ادو كسو دو برامج كا ان سواش اوه ريسو او برامج كا او كوي دينا يو ايا وحي تاي ان واسده اوود غيب سيگا ان سومالي لان سده اوود غيب سيگا دا حقي حقي كسو سده بو كسو لسان تاي بعما بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله waan soo dhawaynaynaa daawadayaasha qadarinta leh ee Aero TV ku xiran ee su'aashaad hadaan si toos ah u galo horta ereyga saami qaybsi marka laga hadlayo maxamedow saami qaybsi waxa wax qaybsada dad dhiga oo siman yaani laba gobol bulshada siman dad qaran wada leh dad yaani xaaladooda nololeed iyo ta siyaasadeed ay siman tahay ayaa loo adeegsadaa saami qaybsi laakiin nin wax qabsaday oo xoog wax ku qabsaday يدد لقب صدي يعني سامي قيبسي وحلي إلى هذا كما دحين كلا صوبته آه نيك كانوا حوا مسيين وحدود كوا قب صدي حدود دون حوا مسيين والسياسة هي مسكح يو نيك هجرات بدنيا وكوا قب صدي مركا سامي قيبسي أرتا ما يمكلا وأنا ماشى أي اسم الله في أبوين وكتير سومال لانت وصلا نو حوا مسيين إنه سوى جمع دي أو سقو كادي سوى عبي لقيو سوى حني دبدين دلتك أنت كلانا wuxuu ku maqoonyo nin aaminsan yahay ninna wuxuu aaminsan yahay inuu dhulkan asaga leeyahay oo xaq iyo xuquuqdu dhulkan asaga ay tahay loo daawo faristo laakiin kan aaminsan labaad ee aaminsan dhulka asaga inuu leeyahay wax haba yaraatee muuqda oo uu ku darsaday xeeradani ma jirto haddii ay jiri lahaydna maanta xaaladan ma dhici lahayn marka waxaa muuqata ismaan dhaaf u dhexeeya nin jamhad ah iyo nin mutacallin oo aqoonyahan yaa meel la isugu keenay waan isfahmi lahayn garta magaca soomaaliland ayaa wuxuu ka hadlayaa in la wada siman yahay afar dhaardhaar inay tahay in si wax loo qaybsado macnaha magaca ayaanan macnaha meesha macnaha magaca ayaa sikada loogu dhawaaqay mala waxaa jiro labo arrimood oo runtii isdhinac yaalla waxa weeyaan midna waa mid la muujiyo oo layaada soomaaliland waan wada leenahay dad u dhagaan nahay dad walaalo inuu nahay waxbayna isku darsanay taasi waa marka la doonayo wax magaratada marka lala hadlayo iyo caalamka laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay war meeshan anaa iska leh dad badan oo maanta dhalinyaro ah oo waxaa jiro nidaamkan kulmiyeysan ama qoladan hadda soomaalinta haysata ay ka dhaadhiciyeen xataa gobolka awdal iyo sool iyo sanaag inay iyaga xoraysteen oo iyaga leeyihiin dad sidaasoo lagu barbaariyey oo nidaamka maanta ka jira soomaalilanta ayaa jira waxaa u dambeeyey ninka la yidhaahdo jinef ee la doodayay xildhibaan abiib yacni aaraxda calooshiisa waxaa ku jira uu ka gubanayo xildhibaan abiib oo la dagaalamayo wax kale maaha afkiisa wuxuu ka ilaalinaya inuu yidhaahdo waan ku qabsaday anaana xoog kugu haysto dad badanoo noocaas ah oo mas-uuliyiin sheegta oo military ah oo booliis ah oo sirdoon ah ayaa jira waxaa marka meesha ka maqan in si dhab ah loo wada hadlo si dhaba looma wada hadlo shirkii burcayl la sheego waa la isu yimid dadka madaxa qoryo looga hayo taariikhda ku qoran shirkii booramana reer awdal martiba loo ahaa iyada lafteeda waa la isdirqinayay laakiin weli ma dhicin reer reer tiriyey adduunka lama arag reer la-aanaa meesha ugu badan isagoo iska dhigay inuu reerihii kale isaga tiriyey ma garatay reer awdal cid ka badan ma jirto sool iyo sanaag dadka beelaha degan cidna kama badno laakiin waxaa lagu kala badan yahay afnishaarnimada waxaa lagu kala badan yahay reer awdal iyo khaatumo iyo sinaag bari hardinta hore ee feerka marka isugu yimaado meesha dee mike tyson oo kale qofka marku hal bounc ku dhufto knockout bay ahayd qolyahan hardintii waa lala helay weli dhulkay kasoo kici laayihiin weli cidna oo ma garqaadin waxaa intaa ku darayaa cid saddexaad oo iyaga ka madax bannaan oo u kala garqaadaysa ama runta u kala sheegaysa ma jirto waa qaatihii oo wixii dhan boobay oo isaga haddana leh inaan waxaan doonayaa walaalowno nin wixii oo dhan halkan gasaday oo wax walba haysta oo haddana leh waxbaan wada leenahay inaan walaalano doonno marka isma keenayaan
meeshani dadkan jooga maxamedow dad isfahmaya maaha waa dad u baahan in loo kala gar noqo gartay miyaanan marka loo miyaana loo dhihi karin ree awdal inay yihiin dad xadaarad leh oo doonaya dimuqraadi iyo wanaag iyo maamul wanaag inay meesha ka jirto oo la sugayo waqti miyaana loo arki inaas loo eegi horta Soomaaliland tan lagu xadaaqo ee la sheegayaba horta reer awdal baa sida cid kale ma sida lix jeclada ugu badan ee Soomaaliland waxa qaba waa reer awdal dadka yagleelay ee dhisay ee dadkiyo kamo bakor iyo dulcad iyo xarshin lagu jiro oo qaxooti leh hadda ka hor aan ka hadalno Hargeysa iyo Burca iyo Berbera may dadku saa u daadsan yihiin lis-aamin ilaahiya cidda waxaan dhan nidaamisay ee dowladnimada dhistay ee seeska u taagta horta waa reer awdal daahir riyaalo ahaa ninka xuduuddan la yidhaahdo maanta waxaan loogu yeero Soomaalilanta ninka dhisay ciidanka sirdoonka ninka dhisay lix jeclada iyo waxgashiga iyo nidaaminta horta waa reer awdal baa dhisay laakiin bannaankay ka yihiin sababta bannaan ogyihiin waxay tahay sida aad sheegaysid markii hore waxay islahaayeen marka lasoo hambaabiro oo balaayadan iyo laga baxo waxaan qaasaa salalka ayaa la xisaabtami doonaa wixii markaa iyaga ay dhiseen ayaa loogu dowladeeyo waa sheekadii Haamaan iyo Fircoon dhex martay oo kale yaa reer awdal qabsatay ilbaxnimaduna ma ahan inay xuquuqdaada ku duudsiiso ilbaxnimadu ma aha inay hooyada iyo aabbaha iyo maatadaada ay qadaan dadka kalena ay dheergsanaadaan taa ilbaxnimo ma aha waa gartay waa gartay maalmahan waxaan maqlaynay xildhibaano qayladhaan yarin qayladhaan ka hadlayo waxyaabo fara badan cashuurtii gobolka oo meel lala aaday saama qaybsigii shaqaalaha oo ayga laftigooda lagu yareeyey maxaa keenay markay wax dhacaan inay hadlaan oo inta kale aamusan yihiin waxaa jira runtii ereyga saami qaybsi oo dibba ugu soo celisay waxaa jira sideed qodob oo aan mar gooniya uga hadli doono oo la yidhaahdo xeerka qaaxo qaaxo waa magaalo ku taal dowlad deegaan ama Somali state oo xilligii SNMT waliba raggan iminka meesha joogo deyna biixi iyo nin kale ina kaahin iyo qolyaha sheegto mujaahidiinta oo aanan dee mujaahidiinna aanan dagaalna gelin sida taariikhdoodu lahay ahaayeen darawalla iyo dadka raashinka soo qaaday ahaayeen laakiin sida iyaga hadda ay sheegtaan oo raggii ay mujaahidiinta ku tilmaami jireen intooda badan way leedahaynba maga joogaan maanta xilligaasi baa horta heshiiska qaaxa la sameeyey waa sideed qodob sideeda qodob qodob ka mid ah ayuu marka hoos imanayaa arrintan hadda canshuuraha iyo dadka aan qaylaya qodobka wuxuu sheegayaa bulshadani marka dhulkooga gacanta lagu dhigo in laga fogeeyo darka siyaasadda iyo darka dhaqaalaha laga dhigo dad meexanaabo oo jeebkooga waxa ku jira lagu xisaabtamo oo canshuurtooda la qaato oo madax tiris caruurtooda iyo haweenkooda madax uga la tirsado oo xoolaha uga la tirsado qodob dhisgaya ayaa jira waana soo bandhigi doonaa dadka xooggoogana way garanayaan khayladan markaan ay khaylayaan dadka awdal ama xildhibaan ama oday ama dhalinyaro ay khaylayaan waa mar ay xeerihi fandhaal kala dhaceen waa mar loo ogolaaday inay xataa khayliyaan dantii laga lahaa intan laga gaaray ayaa waxaa loo fasaxay xataa inay yidhaahdaan warbal wade madaxan cagtan madaxaad iga saarteen iga yara qaada markaa waxaan oran karaa khaylo ooma baahno muusanow ooma baahno inta meel isku soo xiray in laga yuuso waxaani waxay u baahan tahay haddaad adiga reer awalta oo dhulkaan leedahay oo wadani jiro dhab aad tahay xataa haddaad Soomaaliland darto oo aaminsan tahay war xaqa qaab loo raadsadaa jira gobol baad leedahay dad baad leedahay deegaan baad leedahay tiro dadahaad leedahay cid kaa badan ma jirto waxaaga waxaad ku raadsataa raganimo iyo muruq ku raadso waa gartay waxaan aragnay ayagoo shir jira adi qabto t v ka hadlo miyaysan habooneyn mise miyaysan awoodin inay tagaan darka laga talada ka baxdo ama baarlamaanka ama dowladda xafiisyada dowladda ama Hargeysa meesha la isugu huldinaa wax lagu kala qaybsado miyana tegi karin ma tegi karaan waayo waxaynu u tegi karaynin sideedaba waxaa jira qofka marka uu yahay qof isku kalsoon oo aaminsan inuu wax noqon karo oo aaminsan inuu wax qaban karo oo aaminsan inuu wax diidi karo weeyaan marka uu darka wax laga maamulo ama heykalka dowladda meeshu yaallo markuu tegi karo laakiin saan hore u sheegay qof aaminsan in la cafiyey qof aaminsan inta loo yeeray in madaxa loo salaaxay qof aaminsan waryaha shilimaadkan qaado haddaad diidina gacan saar mid kalaa ku daba joogo waan kugu bedelaya qof intaa aaminsan ma karayo inuu inta gaari qaato Hargeysa tago oo uu miiska garaaco ma garatay haddii raganimo jirto Hargeysaba inuu tago ama baahno wuxuu u baahan yahay deegaan iyo gool uu leeyahay ma garatay tusaale ahaan hadda raggan
golayaasha degmooyinka oo kale boorama baki luqaya sayla golayaal baa jira dadka soo doortay muuse biixiye inaan kaahin ma soo doono dadkooga intee isugu yeelaan waxaa jira yacni golayaashaasi dadba maamula waxay leeyihiin shacab waxay leeyihiin aqoon-yahanno waxay leeyihiin dad hoos jooga inta u yeeraan ayay odhan karaan war wixii aada noo igmateen waan ka soo bixi kar weynay meesha awood baa lasoo sheegtay nidaamkii dowladu ma shaqaynayo sharcigii ma shaqaynayo waxaynu u baahannay inaan fotis gelino oo wada hadalno caqliga iyo garashadaasi kuma jirto dadkan waayo dadkan waxay u arkaan maxamedow dadkan waxay u arkaan dad la xoog lagu haysto oo la tuutuubayo oo haddii maanta meesha yare uu ka helayo islaanta iyo caruurta uu ka biilanayo hadduu waayo wuxuu aaminsan yahay in ay waraabayaasha iyo bisadaha jiidanayaan waa gartay miya ma lays oran karaa ayagu laftigooda la qayb ka yihiin oo ay dadka baa u weelinayaan mas oran karaa way ka yihiin qayb waxay qayb ugu yihiin qolada sare waxaan waa jaraanjarooyin eeg habacsanaantu jaraanjaray leedahay madaxweyne ku-xigeen baa jira wasiiraa jira golayaal baa jira sare xildhibaanaa jira intoodaas waxay ku heshiis yihiin waxay heshiis ku yihiin in bulshadooda la cadaadiyo waayo haddaysan heshiis ku ahayn dad baa odhanaya maxaa naloo haystaa ama naloo caayaa waxaa la yidhi nin xil qaada ceed qaad haddaad madaxweyne tahay ama ku-xigeen tahay ama wasiir tahay dad baad matashaa sida uu yarka dhallinyarada ee yidhi axmed warsame hadiyad la idiima siin xilka waa run ma arkaysid reer burxo oo qaylaya ma arkaysid reer berbera oo qaylaya reer hargeysa oo qaylaya ma arkaysid maxaa marka waxaa keenay kuwooga hargeysa u fadhiya ayaa agenti ah waxay hoos joogaan kuwa wax dulmiya iyagaa loo soo dhexmaraa haddii ay la damcay in wax la tarana waxa ugu badan ee gobolkan iyo dadkan loogu talagalay iyagaa hargeysa ku qaybsada ku qayila aqallo waaweyn ka dhista gawaari waaweyn ka wata gobolladoodiina marka wax laga weydiiyana waxay isku diraan dhardhaarada si aan wax loo weydiin dhardhaar hebelow hebel baa loo jeedaa kana loo jeedaa marka hargeysa meesha ay ka ahayd inay wixii loo sinaa ama nidaamkii gobollada iyo wixii loo qaybin haddii wax jiraanba hargeysa waxaa uga yimaada dulmi isku dir maalinta ay boorama dhex yimaadaanna waad aragtay kuwa wasiirada sheegta reer reer bay oo la kala shiraan bulshada gobolka reer walbana waxay u sheegaan been waxay ku yidhahdaan reer hebel baa idin necab reer hebel baa wasiirkiina u socdo annaga caynkan ah marka waa dad noocaas ah waxaa weeyaan marka murtidii ahayd is-haystayaasha la haysta ayaa innaga ina haysta waa is-haystayaal la haysta ayaa gobolka ugana sii haysta waa gartay gobolka awdal waxaa lagu tilmaamaa gobolka waxbarashada waxaa ku yaala jaamacado aad east africa looga yaqaano iyo caalamkaba jaamacadda marka miyaysan qayb ka ahayn jaamacaduhu miyaysan qayb ka ahayn qayladhaantan iyo buuqan iyo sadbursigan gobolka lagu hayo miyaynana soo bandhigin daraasaad iyo cilmi daraasaad iyo sidii looga bixi lahaa iyo waxaad macnaha miyaysan qayb ka ahayn waxbarashada ileen waxay qayb ka yihiin mararka qaarkood mararkay dhacaan dibadbaxyo markay dhacaan oo dadkay qayliyaan qayb bay ku yihiin way soo dhex galaan maamulka jaamacadaha oo wixii bay kala dejiyaan laakiin arrimahan iyo codsiyadan iyo waxaan dowladda laga tabanaya miyaysan qayb ka ahayn horta nidaamka waxbarasho iyo hanaanka siyaasadeed ee meesha ka jira way kala duwan yihiin inkastoo ay jiraan dad macalimiin ah ama jaamacadaha madax ka ah oo ku dhex milmay siyaasadahan oo loo adeegsado gobolkooga inay caburiyaan oo loo adeegsado gobolkooga marka la doonayo in la marin habaabiyo in loo soo maro way jiraan jaamacadoo dhanna ma ahan iskuulladoo dhanna ma ahan laakiin waa kuwo gooniya dadkoo dhanna way garanayaan cidda aan ka hadlayno uma baahna inaan farta ku fiirno jaamacaduhu meelaha ay gabeen iyo waxbarashada gobolka waxaa ka mid ah sida aad sheegtay inay daraasadeeyaan xasaradaha iyo utumaha iyo cabashada iyo tabashada dadkan ee ragaadiyey muddada 30 sanaa jaamacaddu waa meelaha soo saarta dadka caqliga iyo garashada laga kaabay jaamacadda waa meesha dadka mugdiga ka saartay ee iftiinka u saartay laakiin jaamacaduhu waxay ardayda ka soo baxdaan waxay u isdul tuulayeen xaafadaha daraasadeyn noocaa ma sameeyaan waxaa dhaco masiibooyin dabiici ah ayaa gobolka ka dhaca jaamacaduhu waxay in lahelo arday masiibooyinkaasi dabiicidaha haddii noqon lahayn wax daadadka keena haddii noqon lahayn waxa cararoga keena haddii noqon lahayn badfuranka wax keena inay soo daraasadeen ma jiraan marka waxaan aaminsanahay daliishaasi way jirtaa oo waxbarashadii kaalinteedii ma soo wada buuxin laakiin waxaa kaloo iyadana meesha ku sii jira jaamacadaha qaarkood in nidaamka kasta oo hargeysa ka yimaada ama madaxweyne ka noqda hargeysa inay gacansaar la leeyihiin gacansaarkaas oo ah in mar waliba
iyagu noqdaan kuwa gobolkan mas-uuliyaddeeda loo daba fariisto halka ay siyaasiyiin ahayd inay siyaasi la hadlo laakiin rag jaamiciyiin ah oo macalimiin ah oo waxaa jira arrinta gobolka markay dhinaca etoobiya noqoto lagala hadlo markay noqoto dhinaca jabuuti lagala hadlo dadko dhanna way ogsoon yihiin laakiin haddii ay arrintan iyo gacantoogleyntan joojin waayaan waxaa qasaba waanu haynaa magacdooda liisaskooga waanu haynaa in bannaanka lasoo dhigi doono soddonkaa sano wixii xagaldaaciyeenna iyo dibindaabyada gobolkan ka sameeyeenna way diiwaan gashan tahay taana waa lagula xisaabtami karaa waayahay waxaanu ku jirnaa gunaaniskii barnaamijka maxaa tala ah soddon sano saad sheegtay soddon sano maamulka uu jiray gobolka awdal waa la qeynayay dad baa la dilaa dad baa la dhacaa dad baa la barakiciyaa dhul baa la barakiciyaa masiibooyin baa jiro dabiici ah kuwa dad ay sameeyeena jiro maxaa talo ah oo usoo jeedin lahayd gobolka oo ku habboon inay maraan ama waddo ay maraan nin baa laga hayaa waayeel waayo wuxuu yidhi waa inagoo isyeelyeelayna dadkan waa dad caqli badan waa dad ilbaxa oo waa dad yacnii runtii garanaya halkay dhibaatadu taalla iminka dhowr cisho ka hor axmed warsame oo xildhibaan deegaana wuxuu ka hadlayay canshuuraha gobolka awda in si gooni ah yacnii loo maaraysto halka gobollada kale canshuurahooga la hagaajiyo la nidaamiyo la agaasimo oo dadkii lahaana wax la siiyo canshuurahaasi dekad wuxuu inta badan ka hadlayay dekadda qalalan ee loo yacdo yacnii waxa weeyaan waa dhibaato soddon sano soo taagneed waana dadkuna way arkayaan darawaliinta iyo masaakiinta iyo dadka jabuuti aadayo madax tiris baa looga qaataa meesha liyaado lughayo dhibaataa ka taagan gabiley dhibaataa ka taagan wajaala waa sidoo kale dadku maxamedo way wada arkaan waxaan annagu aragna way arkayaan laakiin waxa weeyaan diyaar baan waxal diyaar looma aha in dhibaatadan gobolkan ka jirta wax laga qabto sababtoo ah dad bay ugu badinaysaa sidaan hadda layahay dad baa caruurtooda ka biisho bahdilka dad baa doonayo in ummadda gadogursi loo garbaduubo dad baa waxay doonayaan inay ku kala aargoostaan oo ku kala adkaadaan gacmaha beesha reesha iqsaxaab dad gadogursiya ayaa doonaya reesha iqsaxaab awoodda ay haysato inay dadka ugu maquuniyaan kolkaa waxa weeyaan waa gacan ninkii lahaa goynayo xal looma helayo maydane oo hadlayay hadda ka hadlayay arrintan macalimiinta waa wax cajaa'ib ah yacnii waxaa jira layli sarkaal waxaa jiro scholarship waxaa jiro hay-ado dowli ah waxaa jiro maxkamadaha la tababaraa waxaa jiro shaqaale loo qaado waddamada jaarka intaaba marka laga hadlayo kunkii qof saddex qof afar qof baa gobolka awdal ka soo beeganta waa gobolka labaad ee maamulka hadda waxaan loogu yeero soomaaliya ugu dad badan soo garamaysa boorama waa magaalada labaad hargeysan baa ka dad badan soo maad garan intaa inay marka ku qanacaan waxaa mas-uul ka ah ragga u fadhiya hargeysa labo maydhane marka uu leeyahay sagaalkiinana qaata oo annagu waan tashanaynaa inuu caynka u hadlaba ma ahayn waxay ahayd in golaha laftiisa inay shir deg dega oo qabsadaan oo ay aya ka tashi dhab ah ummaddooda usoo bandhigaan oo ay dabkaasi ku qabtaan dila baki lughaye sayla garbadada boon kulinjeed magaalo kasta ay yidhaahdaan wartashada annaga u soomaaliland wax liyada wax meeshaan loo soo wada ma jirto meeshaan iyadaas cunaysa waayo dadkani waxay noqdeen dad maalin walba dushooda inta lagu dagaalamo ay ku duldunto haddana mid kale lagu duldhisaa way ku duldumaysaa nidaam kasta oo yimid soomaaliland awdal buu ku duldamayey waxaana la lahaa madaxa loo salaaxayay hooyadii soomaaliland bat marka anigu waxaan ugu baaqi lahaa dhallinyaradan la doonaan la hadlo dhallinyarada waddan haddaad aragtay horumaray oo wax qabsaday oo dadnimo iyo horkac yeeshay waxaa jira dhallinyaro nool baa joogto dad iyo bulsho iyo qabiil dib u dhac haddaad aragtana dhallinyaradoodaa qabtay dhallinyarada waxaan leeyahay odayna idiima maqno siyaasina idiima maqno aqoonyahan idiima maqno war dalkan iyo dadkan dhaxalkii awowyaashii weeyaan war maalin walba magaala magaalo soo cunaysa magaala magaalo soo cunaysa magaalada boorama afarta jiha iminka waa lagaga soo socdaa waxay noqon doontaa wuxuu noqon doonaa qabiilka shan iyo toban degmo degan shan iyo toban degmo ee degan gada kursi hal degmo ayaa lagu soo wadaa dhallinyaradu way daawanayaan kuwaa lasoo gudbay kuwaa inta lasoo gudbay baa la reereeyey markaasay waxay ku qosolayaan kuwa lagu sii socdo la reereyn doono ayay ku qosolayaan marka war qosolkaasi waxdii ma qabanayo war dhulka adinkaas kale war waxaan dhulkiini qaadanaya etoobiya ka yimid ee jabuuti ka yimid ee hargeysa ka yimid waa dad asaagiina waa inaad iska dhowdaan waa inaad wax noqotaan geeridu mar bay nolosha dhaantaa baa la yidhahdaa markaanu dhallinyarada unbaan la hadlayaaye
cid kale oo maanta aan arko oo la jecla leh ima muuqato. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta aan kaga hadlaynay siyaasadda gobolka Awdal iyo guud ahaan maamulka Soomaaliland. Barnaamij laga aamino lagu aqoonbeene abshir dhaha xaqiiqiya runtu kuwa dimayaae.